madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyaddu ay soo dhammaystireen hannaankii sharci ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniintu ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkeenna, isagoo xayndaabna u noqon doona ka ilaalinta ku takrifalka iyo damaca shisheeye iyo musuqmaasuqa. sidoo kale meelmarinta sharciga batroolka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa ay maalgashadayaasha caalamiga ahi u muujinaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed kamiradhalinta higsigooda ku aadan xasiloonida dalka iyo in si wada jir ay ugu tilaabaan guuga barwaaqo sooranka iyo horumarka. madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay uga mahad celiyay dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxalreebka ah. maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. saakii waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ugu duugay uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama gol laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya bishii May 29-keedii 2019-kii kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. ahmiyadda sharcigan uu qalinka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha allahu tacaala u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. haddana waxaan isleenahay waxaan taaganahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo igmaday ay bilaaban doonaan insha allah. sharciga batroolka uu meel mariyay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku salaysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu kala saxiixday baydhabo. nafiise xirsi maxamuud, universal tv, muqdisho.